الله يوم نقب بحي أبا وبارينا الله يوم نقب بحي أبا biyuhu waa nolosha koowaad ee noolaha la'aantoodna aanay suurtageli karin nololi roobabka oo yaraada ama la waayo xilliyo istaba jooga waxa ay saameyn ku yeeshaan dadka dunyada iyo deegaanka waxa xaalifa dhulka waxaana qalala dhirta xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaale ee bulshaduna kama maarmaan dadweynuhu codkooda caanaha iyo subagoodaba waayida meel ay af dhigaan baad ay quutaan iyo biyo ay cabaan waxa ay ku keentaa itaal darnaan sababta leeasho badan taas oo taabata nolosha reer miyiga gobollada bari ee Soomaaliland waxaa haatan ka jira abaaro ba'an oo roob la'aantu sababtay laba kooxood oo ka socota warbaahinta qaranka Soomaaliland ayaa socdaal la xiriira heerka abaarta waxay ugu baxeen gobollada bari ee Soomaaliland waxaanu koox ahaan socdaalkayaga ka bilownay gobolka Saraar oo abaartu ay saameysay wax dogo horantaan bal ay Saraar baynu ku guda jirnaa gobolka dadkii waayeelka haye in xoolo dhaqatada ahna wad kamid tihiin sida weyn oo de waydi kan imka dhaan baabad wataan sida weyn ha dhaaban ha ee halka ka timaadeen iyo bal xaaladda abaartu ay tahay waxaan kan maanaagu hadeer xaaladda abaarta horta de aad bay u yar culus tahay ilaah ba khair ka haye laakiin hadeerto ta muuqata aad bay u xoolo dadka xoolo dhaqatada ay uga muuqataa doqonineed haye biyuhuna waa khatar imka hadar ila kala jax meel ayaan ku nimid oo biyo xumaada noogu daraatay awrtaas oo ila iyo kala jax weeso socotay hada meel aan ku dhaaminno ma hayno biyaha meel biyo qaraan loo wadaamo geedo ayaa aan iskaga wadna een waqti baan lagu sugan yahay goor tagi doonta ma garanayno ilaahay ogu waqtiga ay tagi doonta wadan kuna saasa lagu wada sugan yahay saasa lagu wada sugan yahay ila iyo kala jax ila kala gudooyin ila iyo meesha la yahay taala shamad ila iyo de wixii gobolkan saraareed xaggan uga baxsan aanu ka nimo hadeerto aad ba khatartaas u taal insha Allah ilaahay dehayni ka soo jabiye laakiin abashada inta le baanu hayna ilaahayna waxaanu ka baryaynaa deyn naga soo xamadiisa waxa dhiib bayd maayo xoolaha baqtiga waad yaabay sadar dulka markaad marto gobolkaad marto waad ergagaxaysaa gagax baa kugu dhacayay xagaaf kanu ma arkaysaan ergagax baa kugu dhacayay dulka ee marka ilaahay waatiisay waa dadku waa aad buu jilacsay aad buu waa jilacsay meelo fara badan ayaa jira oo laga dayrinayo xaaladdaasi waxaanu la kulanay ugu horeyn maayir ku xigeenka degmada ayna Caynaba ee Nuur Iile Ducale xaaladda aad iyo aad ayay horta kor u kacsan tahay ee degmada ninka Caynaba aan joogno ee waxa weeyaan tuulooyinkeeda ay ka kooban tahay waxa weeyaan degme ahaan tan inta ay ugudo waa la studio ilaa waxaan ku sii dayay soo toono tuulo ayay noqonaysaa waa degmada ee markaa deegaanka dhammaan bay isku soo bixiyo inta degmada tan ay ku taa abaartu way saameysay aad iyo aad ayuu saameysay ee waxa kale oo ka sii daran oo abaarta uu heliya ee dhulkii wax ka daayay deegaanka degmada xogaa ee roob aagee helay aagee roobkii helay afar gobol dadku ayaa ku soo jabay xaaladdii abaaradu markii horeba taaganay ayaa geedigan naxariis u keentay inaan deenin anaga waa lagaga balaaday oo ilaahay ma diiday naxariis ilaahay ama biyo laga cabo ama dabayso soo gaaro habaaga daaqaan marka culays kale oo yacni afar gobol dadkooda isugu keenay ayaa ka jira gudoomiye gobol waxa uu gobolka wakiil uga yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tal agsigliyad waxa khasaba muhiima inuu xubta ugu ballaaran ee xaaladda gobolkaasi uu hayo waxaan la kulanay gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax ee todoba degmo ayuu guud ahaan ka kooban yahay gobolku todobada degmo
هذا عصمت أنا شو بنقول الغدا وتدوب دمو تدوب هذا دمو وأنا أذكر هكذا درنات لكن يدي جنب يدي بهرت أبارت وويس عارس هرنا وانو صو وانو صو قال دا وانو صو درناي إني كذا كلي إني نكو أركن دوتا ميرا وانو تلا كلي وان قرار وركتين قرار وركتون يا الآن يبقى الأمر ولا جت علمية مير أنا ده هذا مير شخص الله أو أنا رأك روا على نطع والله وا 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 وين وا وين يرتاعي إيه وين الجرم ده هي أنا قارسين كنا بيجي وكان بيتوان قارسيني لكن ده واحد قاري ما مرجعه ده إلى حين ده برينا إنه ده حريستي سينوشوا إلى حين ده برينا إيه قرار لو أنا قرنا دور دوان قارسيني بدي ده بارو ولا صعدان أدبر من هذا العلمية جوابها بين صوصيني جامع بودا عاد وزارده ورفافنت ايا او قابلسن يحي غوبل كسرار سدا اذا عاد كدغيستين او اد ورباهنت كاله اي موقالكا اد ان بدن كاله سوتين وحانا ويديناي بل وخي وينديسا كو اركاي انت غوبل وخا كجيرتا ابار اد بلارن تاسا سامن كيالتي دكي دنيا كو دقان غوبل كاني رنتي ابارتو مالما مال كدما سو مد كسي دريسا حاناي منكا رنتي انتي هادرانو كو جيرني هوشن غورمتا ابارو مامولكا هير غوبل هير دغمو iyey shaqaalaha dawladda oo dhamaayay oo qalab qaateen sidii ay gurmadka uga qayb qaadan lahaayeen waxaanu dhahay ku saarinay xaalad tir badan runtii baxtiyay oo runtii abaartay saameysay dadkii oo maxay ahaato loo koordinayaa ilaa iyo dad 400 km meel jirta baan kala qabannahay oo arig waxaanu fogaanay meel 400 km loo jirta oo sanaag oo kala halkaan aan joognaa waa saraar bay koordinayaan marka maxay ahaato loo abaar aad u ballaaran oo runtii dad iyo xaalad saameysay marka xitaa gurmad bay marka u tagto gurmad bay in dadkii xoolaha loo soo qaaday xitaa ay maxay tiro codsanayaan ido deeqda loo kaliye wax tar karto hadana runtii waxa loo baahan yahay gurmad degdeg ah oo xukuumadii shacabka loo wada qalab qaato si dib wax loo gaarsiino mabado wiilahayo ka waalid baraa'i arur bayd joogti walaal baal ka tirsi ilaalla guutil maamiyo bahiyo magaalo madaxda gobolka saraar ee aynaba waxa qadar yar ka hor aad arkeen xoolo leeday abaaraha jira in dartood deegaano fara badan oo gobolka kamida ayaa abaartu si xoog ah u saameysay deegaanada ay si xoog ah u saameysay dadka badidoodii waa ay ka guureen oo waxa ay isugu tageen deegaanada ay roobab yar yar ka dhigeen taasina waxay culays ku keentay deegaankii iyadoo dadka markii horeba dhibaatada abaartu ay haysay ayaa haddana daaq la'aantii biyo la'aan meelaha qaar kood ay ugu darsantay taasina waxa ay halis ku tahay dadka iyo dunyada wixii ka haray wixii aan bixin waxaanu dhexda ka soo qaaday oday waayeelo oo kamida dadka deegaanka oo waxaanu jecel lahayn balinaan wax ka weydiino ilaa xad inta uu ka og yahay xaaladda abaartu heerka ay gaarsiisan tahay iyo saameynta ay ku yeelatay dadweynaha deegaankaasi iyo dunyadaba deegaanka magaalooyinka iyo dibadeeda ee baabnashinkeeda oo dhan abaartu way saameysay xooluhuna way ku baxeen ilaa xuduudka waa lagu dadkaasina aad iyo aad iyo aad u tacabsan yihin xoolo waayeelkoo dadkiibaa halis ku jiray sida ninka reer miyiga noo sheegay saddex tiro ayuu arigiisu ahaa waxa uu imika uga haray konton neef baa uga haray wixii kale waxa way dhammaa abaarta ayaa saameysay deegaankan oo dhanna waa la wada qabaa
dadkan aanu aniga horantoodi galay minka waxa weeyaan waxba waa u socon waayeen dhulka dadku hayaan fufug waa gaar kar waayeen runtii waxaanu jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa hadaan nahay maamulka anoo ku hadlay afka maamulka degmada oog inay jirto abaar baahsan oo runtii aad iyo aad u waxaysan odayaal kamid ah odayaasha deegaanka oog ayaan iyagana intii aan socdaalkaasi ku guda jirnay aanu la kulanay waxaanu wax ka waydiinay bal in ay nooga waramaan in iyadoo meelo fara badan oo bariga Soomaaliland ay ka jiraan xaalad abaareed oo dunida iyo dadka ba saameysay sida ay deegaankan abaartu ay u saameysay iyo meelaha ugu baahan ee gurmadka degdeg ah u baahan bismillaahir rahmaan rahiim hadaan ahay odayaasha Soomaaliland ee deegaanka oog waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland aad iyo aad baan u ficsanahay ilaa xaggiisa uu jeednaa iyo walaalahayaba abaartu aad iyo aad baan noogu farxun tahay ilaah baan mahadle waxaanu sheegaynaa annagu xoolo umaba jeedo maanta laakiin dadkii baanu u baqaraynaa dadkii xoolo maanta dhaqadkoodii way iska meel dhignay waxba kama jiraan dadkii baanu u baqaynaa dadka caawimo helela soo gaaro biyo iyo baad midna lama hayo intii aanu ku guda jirnay safarkan xogta xaqiiqada abaarta ba'an ee warbaahinta qaranku muhiimadda saartay soo gudbinteeda waxaanu lugta safarkan saraareed socodkiisa cidhifkiisa ama cidhif kamida galnay deegaanka gowsa weyne oo ka tirsan gobolka Siraag gaar ahaana degmada gar adag waxaana indhahaygu qabteen xaalad murugo leh waxa deegaankan iyo deegaano kale oo la jaalaaba ka muuqday xoolo tiro badan oo abaarta jirta ka soo hadhi waayay iyadoo masaafo aan kala fogeyn baqtigood uu yaalay waxay isheed u qabatay ani tiro badan oo leeday waxaana ku jiray dameero iyo geela oo la og yahay in uu ugu adkaysi badan yahay taasi oo muujinaysa baaxadda abaareed iyo biyo la'aanta jirta waxayna si toos ah u saameysay dadka xoolo dhaqatada ah abaartu waxay noo saameysay maxaan idhaahay dhowr sanadood doog wuxuu ahaa 900 way haddartana waxaan ku jiray muddo dheer wadiga arko dhulka iyo dhirta de way gubatay waa run adduunyadii aanu haysanayna waxaan ku jiray de waa taa meel walba ku baqtiday maxaan idhaahay de iska hoganayse wax laga qasho iyo wax laga iibsado iyo waxba toonaanay lahay waa tahay ilaahay baan markaa baryayna wixii gargaaro maxaan inagu darsadaana waanu uga baahanna reer miyiga dibaata haysata waa yahay dibaata dina abaar waa abaar waa yahay ilaahay mu yara wax ka bin karo kale soo bixiyaan far yaa far akala ka bin karo dibaata da bixiyaan far ana waa un kala yar tuktuk roonahay bilaadiga ilaahay u taliyabaan taba yaa taba أنت إنه إيوه لي إذا أفر ترى هذا أفر ترى هاي أنا كلام حارين وحنا كلام حارين كلام حارين كلام حارين وقت كنت ما نزلت أنت وحبك كان حارين ويزن هذا اللي ذوي هذه وحسوي waa diri baayo taa waxa wax ka qabso waa diri loo diraa umbu ka qabso ha ma garato ha diri loo diro ha umbu ka qabso
سبدن باو ويا ريدو كل هذه قرية كسو قرت له كسو قرية وات رقدنا ويستور رقدنا ويستور ها وما دبوا يقولوا واحد ورد كده بحقوني بعشرة واحد ما هي اللي وقت كذا ما وقت كذا ما تبدأ له كل مدينة ويشرة ها ويش ويشرة ها مصر نتت ما أنت واحد بدن وهديش بحكم أيو أنت أرجع تال أنا أري يروان هاتر هاتر قصوم ربا وانو ورهي دي قونا باكا قليان مالاكوان هاي انت هكذا شيران إذا توق آور ريف بوكرا سوى بحاجة كواركي سوى قرميس بلا سد هاري ويبسن شديدي واكا تاسو واكا هاي وحوي ها تمرك حولها دي عشان بلود بوحلا ديبسن ها صوتت كنا في مازو ها يا صون في مازو هذا واحد من المحاطة كده ما تيجي كوا سوي ما تبيش يا انت طبعا صون ما انت خسرين كوجر ماذا تبعنتي نخسرين الكوجر ربع هو يدنا واحد كم تهاي هو يوين كا كده كان ديجان كا ليلة هو برقاوي وانا هو يو كم دا هو يوين كا اي سيد حوجة اسامة يسي ابارتو اي حوري هنا اي كفر بحين iyada ayaa dibta ama abaartu sida u taabatay inooga xog warami doonta to aad iyo aad bay noo taabatay ilaahay uu baa bixin kara dibta biin kara een xoolina way naga dhamaadeen waabtaas aan ka dhistay caruurta yarna waan haystaa een wax masuul ah oo nala joogaana ma jireen een neefneefkii noolaaba ragii wixii ku maqan yihiin anagina halka ilaahay kariinka abaa nagu og ilaahay kariinka abaa nu aaminsanahay u joognaa wax kam hayto waxaan u baahanahay taakulo ilaahay baa bixiya taakulo aan u baahanahay gacan qabashaan u baahanahay wax tarbaan u baahanahay een waxaan u baahanahay wax kasto oo maxay hayto bilaaadanku uu doonayaan wax barashaan u baahanahay maxay hayto ubad yar baan haysana anaga yaga waaweyn ba jaahiliina oo xoolo mooyaan aan wax kale ku taxadirin een marka taakulo weyn oo culus baan u baahanahay ilaaha kariinka abaa biin kara dad iyo duunyana waa aad baan u jilicsanahay adigu waxaad ka mid tahay ee geeljirayaasha anigu waxaan ahay reer guraagan ay halahaana waan haysto way ka baxsaday halaha ha waa tahay een shalay baan ku qabtay subaxnimadii meel la yiraahdo khabar hesh khabar hesh ha waa yahay dhowr cashana waan baadi doonay inuu ka tadbiistay marka halkay marka ka soo baxsadeen waxay ka soo baxsadeen degmada gowsoweyne gowsoweyne ha dadna soo heshay waan soo heray abaartu sidii idin saamaysay dad iyo dunyaba dadeedad iyo dadku waa nool yahay laakiin dunyadu way baxday dunyadu waa baxday haye dunyadu waa baxday kuna waa xaaluf dunyaduna waa baxday wadanka baabuur baa lagu raraa yala aan yaba ka dhacday abaar khatar abaar khatar ha dad ahaan xaaladiinu sidee tahay dad ahaan xaalad dad xooluhu ku noola xoolina xaaladood degdeg ku jirtay waa maxay marka gurmadka degdeg ah aad u baahan gurmadka degdeg ah u baahan yahay waxa weeyaan een dadkanu de sidii caawimo loo gaarsiin lahaa biyo iyo waxay cunaan iyo waxay cunaan ha haddii iyo xoolaha ay baad qoodin kare laakiin dimaanta dadku ma baad dilib badbaadinay adduun lama badbaadin karo ilaahay ma badbaadin karaa hadii roob kaxmo duro italka xoolaha ka warin italkoodu waa sidee italka hadder hadii ceel loo ururiyo gaadhi maaya ee daaqa ka waran ya daaqa daaqa hadder een dhirta yar wuxuu waa wada bas mar hore la dego hadder laga wada guuro hadder ma wax ma leh waxba ma laha arag uu na sameeyay oo barkadihii way naga goyeen oo horta waanu caruurtii way shubantay biyo qadmoonaa ay qalaaleen een midda kale xoolihii wadanku xoolo ku nool baa xoolihii waxay yaaliin dhulka waxna way bixeen hadeer marka aad xagaafka ka baabid baqtiga iyo urta marmaysid waxa sii noolina wax dhuuni le maaha waxa weeyaan dee maanta dadku wuxuu baqtiyaa waa dayac iyo macaluul iyo hadee bahay bisaarad iyo baahi dee waxaan kugu yiri marka wax weeyaan hadii wax ma u jeedaayeen dee wax dawlado iyo wax kana haya iyo dee hadii la heli karayo dacawin aad ugu baahan yahay dee waxaan kugu yiri maxaa aha dhanba dee dadkiiba mar hadii aan duuyona jirinaay dee finish tahay dadna dadkiina dee duuya ku noolahaa meeshu safariya taanay magaalo lahayn dee waxa weeyaan wixii waxtar bay u baahan yihiin waxtar
كرنا عروري أو نجا قاتشودي عروري أو نجا بوقتي هادر خو أنا هيدار هيدنا إنه ويد هم إنه ذن وحمة كرسن حادر ذن وحقو أبغى وقت جود يودي يلا ده وحن كرا وارا يا الراضي قاتش مثل واحد رحمدا بدنيو نحاريسكو باري markaasi sun xariisan oo aynaan isku damqan oo aynaan isu gargaarin inagana ilaahay inoo naxariisan maayo oo raxmaadkiisa inoo shubi maayo taasina saameyn ayay xitaa iska daa dadka reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada dadka magaalooyinka ayay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka hantida haysta ee reer Soomaaliland ee wax tari kara dadkooda ay xoolihii ka dhamaadeen ama inta hadhayna ay uga baqa qabaan in abaarahaasi oo sii jiitama ay ku leedaan ayaa ay laga maarmaan tahay in dadkaasi hantida leh ee wax tari kara ay dadkeenaasi u gargaaraan Allah, you, Naga, be, Abba. Amen. Ubari, Allah, you, Naga, be, Abba.